baaritaan degdeg ah ka dhacay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ ee magaalada Den Haag ee waddanka Holland ayaa waxa ka soo qayb galay wafdu hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isla markaasna ay la socdeen xirlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba safiirka Soomaaliya oo qaabilsan wadamada Benelux iyo weliba midowga Yurub Ambassador Cali Saciid Faqi kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha la xiriira muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaya isla markaasna waxaa kulankani codsatay dowladda Kenya iyadoona maxkamadda horteeda ay ka sheegtay dowladda Kenya in muddo 12 bilood ay u baahan tahay in dib loogu dhigo kiiskani iyadoo dowladda Soomaaliya wafdiga hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku xigeenkuna ay diideen arrinkaasi isla markaasna ay ku adkeysteen wafdiga ra'iisul wasaare ku xigeenku in muddadii ay maxkamaddu qabatay oo ah 4 bisha November sanadkan 2019 ay maxkamaddu dhacdo sidaynu ka warqabno waxa dawladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhaw dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduuda badda dacwadaas meel fiican bay maraysaa waxaynu ka warsugeynaa maxkamadda cadaaladda adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto annagu mar walba dawladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya waxa noo yeedhay maxkamadda cadaaladda adduunka si aan uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dawladda Kenya oo ku saabsan waati ay ogeydeen 9kii September ayaanu u ballansanayn iyadoo aanu istiyaarinay oo aan maxkamadda u soo diyaar garownay looyaradeenni iyo dhammaanteenba ayaa waxa dhacday in maxkamaddu go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn waqtiga looyaradeediina ay kala dirtay sababayada u gaar ah awgeed marka hadda waa tii loo ballamiyay 4 bisha annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taaganahayna dib u dhigaas maxkamaddu adduunka iyada go'aanka iska lahayd dib u dhigtay oo 4 bisha ah ayaa go'aanka iyaga difaacayaga iyo ku talagalka iyagu ba yahay taa inaanu ka jawaabno fikirkayaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanan aqbalahayn wax ka badan 4 November in la kordhiyo dawladda Kenya waxay codsatay 12 bilood waxay ku sababeynaysaa iyo sababaha ay cuskanaysaa waa wax iyada u yaala kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aan wax ka sheegno ma aha anaga fikirkayagi dawladda aanu isla wada ogni dawladduna ogtahay waa cad yahay waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato annaga haddaan nahay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenyaba waxaa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhageysato waxay ku bilowday dhageysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanadkii dawladda Kenya oo doodii ay keeneen haddana waxaa nala siiyaa annaga inaan ka jawaabno jawaabtaydu waa gudbinay doodaydu waa gudbinay waxaan markaa ka dursugaynaa maxaa kasoo bixi doona maxkamadda annagu waxaan aaminsanahay mar walba inaan taaganahay 4 November waqti ku filan oo dhinac walba isku diyaarin karo maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac walba la yimaado inuu u bisil yahay waa inaan cadaalad maxkamadda cadaaladda adduunka ka dursugnaa annagu waa ku kalsoonahay mar walba annagu mowqifkaygu waa 4 bisha November ayaanu ku adkaysanay kordhintii 2aad ay ahayd dawladda Kenya 12 bilood bay codsatay annagu waxaanu ku adkaysanay doodaydiina ku jeedinay in 4 November aanu diyaar u nahay dacwadeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino go'aanka kama dambaystaan ay maxkamaddu ka soo saarto labada dhinac waa la dhageystay aan ka dursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto naadsintii Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajirow warbaahinta qaranka magaalada Heeg waddanka Netherlands